inuu ku ansixiyey 1701 cod uu ku ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Taasina waxay tusaysaa in xildhibaanada halkan fadhiya ay diyaar u yihiin waddankooda inay horumar gaarsiiyaan, ay ka fikirayaan waddankooda mar walba isbeddel inuu ka dhaco, oo macnaheedu uu yahay isbeddel horumar samaynaya. Sharciga maanta markuu soo noqdayna aadan ugu faraxsannahay, oo dhammaantiin waa ku faraxsantihiin in golihii shacabka iyo aqalka sare wada shaqaynaya oo ayagana dhinacoodi ay soo ansixiyeen guddigii halkan ay noo xaqiijiyeen nuxur inaan laga soo bedelin oo badi qoraalladii sidaan u dhignay ayagana ay ku soo ansixiyeen. Waxaan rabaa markii inaan sheego shaqooyin badanaa noogu dhiman sharcigan doorashooyinka. Kalfadhiga 7aad, ilaahay nafta hadduu noo gaarsiiyo oo aan caafimaad qabno, shaqada noo taalla way ka culus tahay shaqooyinkii kaloo noo yihiin. Waa la socotaan sharcigan doorashada waxaa loogu talagalay hay-adaha federaalka in lagu doorto. Waxaa loogu talagalay in lagu doorto labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha markaas kadibna, sida qodobka 89aad uu sheegayo baarlamaanka uu doorto madaxweynaha. Waxaa runa marka sharcigan maadaama federaalku loogu talagalay waxaa xaq u leh baarlamaanka federaalka inuu ka shaqeeyo. Sharcigan ma aha waad aqriseen waa ansixiseen sharci loogu talagalay xildhibaanada ama mumasiliinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka maaha. Sharcigan waxaa lagu dooranaya madaxweyneyaashoodna laguma dooranayo, ayagana laguma soo dooranayo. Sharcigan waxaa lagu dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Sharcigan markaa fiirisaan waa qodobka 64 iyo 72 ka kooban yahay. Labadaas golaha shacabka iyo golaha aqalka sare doorasho dadbanay ku imaan jireen. Tii unbaa waxaa la leeyahay dadbanaanta ka soo noqda ee jidka hala maro. Marka waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay waddankan horumar la taaban karo oo hadday noqon lahayd shuruucda lagu horumarin lahaa inuu diyaar u yahay. Marka mar labaad waan idin mahadcelinayaa. Waxaan ugu talagalnay kalfadhigan in xaflad loo sameeyo haddii alla idmo maalinta khamiista oo berinta ah habeenkeeda jimcaha uu soo gelayo xaflad aan u sameyno oo aan ku gebagabaynayno kalfadhigan hadda noo xirmaayo. Isla markaas waxaan idin sheegayaa waad la socotaan xoogaa yaraan dhaqaaqnay bishaadda waxaa ka dhiman taqriiban iska 10 maalmo aan dhahno muddada fasaxa aad ku jirtaan waa bil keliya ogaada hal bila fasaxa ku jirtaan abril horaanteeda ama kowdeeda kalfadhiga 7aad uu furmaya. Ka hor waxaan ka shaqayn doonaa shaqooyinka xafiiska ayaan ka shaqayn doonaa talaabo kastoo aan qaadayno. Inta aad fasaxa ku maqan tihiin gurubyaha jira ama xogeeyaha golaha shacabka asagaa laga rabaa mar walba inuu wargeliyo xildhibaanada oo message ugu diro. Hindisi sharciyeedka dib u eegista iyo kaabista sharciga siyada siyaasadda dalka, kaas waxaan jecelnahay markaan soo noqono haddii ilaah nafta noo gaarsiiyo in kan ugu horreeyo annaga aan ka doodi doono oo noqon doono. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadcelinayaa. Waxaa maanta noo xirmay kalfadhiga 6aad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka aada wabilaahi tawfiq. Abril horaanteeda ama kowdeeda kalfadhiga 7aad uu furmaya. Ka hor waxaan ka shaqayn doonaa shaqooyinka xafiiska ayaan ka shaqayn doonaa talaabo kastoo aan qaadayno. Inta aad fasaxa ku maqan tihiin gurubyaha jira ama xogeeyaha golaha shacabka asagaa laga rabaa mar walba inuu wargeliyo xildhibaanada oo message ugu diro. Hindisi sharciyeedka dib u eegista iyo kaabista sharciga siyada siyaasadda dalka, kaas waxaan jecelnahay markaan soo noqono haddii ilaah nafta noo gaarsiiyo in kan ugu horreeyo annaga aan ka doodi doono oo noqon doono. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadcelinayaa.
waxaa maanta noo xirmay kalfadhiga lixaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Hada wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.